أو تجاهل يصير ستيت وحيوان ستيت كده ما يه وحنا نقول ما يساني إيه وحنا ذو خطر يا أبوي بدل أن فان خطر يا وانك هويسني يا إن قرينا إن تدك سوق هويسني إن تصل شرو يبو هلا إنه خطره ما شرتيني هل كاسور سنة لما رني يا إنه قشني لو أتنسى الدولة ده aya maanta inaan ka yar ee magaalansa magaalo Soomaali way burburtay midba guurigiisii buu tagay magaalo u taga male magaalo Soomaali ku taalo ninkaasi oo badaha uu ka taga xamar hayn kareysa ma jirto waa taan deereerkooda halsey u tagay kiiba maanta dooniya inuu shirku qabto lacag ku bixiyo buu hoole oo ila cali khariifna waafday heshiiskiina waan ka baxnay waxaanu ku darsanay ma jeerteeniya وأنا أقول لك أنا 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 أقول وكان كيلا فرماتين صومالي انشرين مدى هالغدك لغو سمالي ان لغو سمالي لغو بوغو لغو هنكار شريا سوريا سلاك بان شريا او كدريا ماتيرتي او هدودي او بلابيا سيدي سوبر باوركي ايا سومالي هدودي بربريني انغالي نغاكي وراي ادوى هنشيك نوالي انو هنسوكا لسيا ستا وهنوكا لسيا صومالي او نوكيل بسنا oo ka tacliin badanahay maalintaynu ku darsanay shan iskuul baan lahayn oo farsamada kii macallimiinta aan lahayn kii kalinka aan lahayn karaadinka kii waxa lahayn trainingska aan lahayn kii TTC da aan lahayn kii nurse-ka aan lahayn shan professional ay lahayn maanta aan mid aan lahayn salaad iyagu qof mid qura may lahayn secondary may lahayn waxay lahayn meel la ilaaho allah dhaagaaran oo masaru ay isma saarin jirtay وحالا دي سلوي سكولة هاي سكولة من الله فوروها من البنادر امتحان بالا قاضي بقولك بس ساقاسي وحا نقرأ جيب وقويا نقرأ ما انت وحا وي وي نقا تعليم بدين وي نقا دقالة بدين وي نقا البحسين اف صومالي اي نقا وين كوالي تيني بي بي سي دا راديو هرقيسة راديو صومالي وهرين ما انت فيو فويس في امريكا واركت ايجا هايستا بي بي سي واركت اف صومالي سيوكو عياريا waxa hoos inoo dhigay waxa hoos inoo dhigay waxa hoos inoo dhigay ee ina dhaafiyay waa awoodii dowladnimada weey awoodii dowladnimada weey shan iyo labaatan kan sanayn joognay dowlad hagaagsan ma yeelan dowlad u yaal bay nahay semi government yaa nahay anuu waxaan doonaa insha Allah ta'ala ragii ku jiray ilaa saddex iyo sagaashankii siyaasadda ku jiray ee marna wasiir u ahaa odo marna kulmiye u ahaa haddana galay asxaabta kale inaanu baartin garaynaa doona insha allahu tacaala waxaanu soo saarayna dhalinyaro aqoon leh marka fikre war soomaaliyeed maxaa dib u dhigay war maxay soomaaliya u socon weyday waxaan ogaaday inay u xuba tahay aqoon la'aan oo aqoonta inaga tagtay baan kale aqoonti baan soo celinayo qaryaqaan kaasoo meedhan oon qayileen oon qaad cuneen oon magasaneen caaqil oon magasaneen suldaan oon magasaneen qabyaalada cilmigiisii aqoontiisa magasanayaan keenna insha allahu tacaala dad aqoon leh ayaanu keenna laga bilaabo directorka ilaa wasiirka oo qofka soo meeshiisii garanayaan keenna insha allahu tacaala waxaanu burburinayna qabyaalada intaanu qabyaalada burburay ayaanu qoomiyad dhisinaa insha allahu tacaala walaal waxaanu ka haqabtirinaa dadkeena waaday caafimaadka waxbarashada biyaha ilaylka shaqada dhalinyarta halkaa joogtay suuqa iska taagan waxaanu jecelnay markay tahay maalintii sagaal-todobada subaxnimo ilaa iyo labada markay tahay in la ilaaho war dadkii magaalada may ka baxeen oo dadku suuqa taagna ninka sawa xafiisiisa shaqadiisa iyo qayb kasta ay joogtaan dowlina waa oo la ilaawar magaalada banda ka dhacay ayaan doona waana
waxaan doonayaa dad dejinno inaan awoodo dad dejinaan doorina oo meelku awoodiisa yeesho oo tuuladu awoodeedii yeelato oo ay isno ummad siman oo cadaalad ku siman oo ku siman biyaha u siman oo sharci ku shaqeeyso wala sharci waan ka tagnaa Soomaalina maanta sharci ma shaqeeyo waxaan shaqeynaa walaaya inaan haween wax barno heerki saddex gabdhood wax ka badan geeyay iskuulka geeya inaan dhaqaalahooda kabnaan doono insha Allah taala waxaan doonaa walaaya waxaan doonaa walaaya inaan mujaahidiinteeni qof kasta ba guru dhisnaan doono insha Allah taala inaan hay'ad u sameyno daryeelka dadka veteranka SNM taa inaan u sameyno daryeel sameyn doonaa waxaan doonaa walaaya inaan booliskeena iyo militarygeena ay hay'ad yeeshaan walaaya inaan walaaya ninka halka taagan traffic-ada ah ee miskiinka ah ee gaashaar ku cadaaday waxaan doonayaa inaan lacag gunno oo dheerada siinaan doono insha Allah taala ayna karaanay waxaan doonayaa waa insha Allah taala lacagta lagu qayliyo ee isku qaynisay dawladdu ku qayliso baabuurta la bixin iyo laaluushka loo bixinayo inaan dadka gelinno oo daryeel ku sameeyaan doona insha Allah taala walaalayaal waxaan ii sheegay walaalayaal maanta haday inaga murkacato oo Soomaaliland gacan xun ay gasho doorashada soo socota Soomaaliya Ilaahay ma gelin doona subxaana taala khatar baa ku jira insha Allah walaalayaal qabyaad wax lagu wadi karo walaal tolaan wax lagu wadi karo walaal maanta waxa ogtihiin arruuteeni ubaxeeni jaamacada ka baxay waa dhisarkay tagayaan dhisarkay tagayaan walaa wada ogtihiin dadkeena bukay ee caafimaad ku socday waa tan kulay inuu booliisaha ku guumaysaa oo dhexda ku baabiyay walaalayaal waxaanu jecelnahay walaalayaal dawladda Itoobiya waa la xisaabtamina 700,000 oo milyan ayay inaga qaataa inaga heshaa walaalayaal waxay inaga qaataa walaa caafimaad baan u tagnaa waxaan u tagnaa walaalayaal cudurradeen ka keesana waxay keenan qaadkay keenan wax kasta way keenan shimaad ma geeyna walaa Ilaahay subxaanahu ta'aala waxa tog wajala jooga kootorumaan bay ku gali jireen kootorumaanka waa laga jiray dhaqaalaha ma lahayn oo la dagaalamayo inaguna qaab baynu ku jeednaa iyo habar habar baynu ku jeednaa waa la inoo tashaday rag baa shaaruba inoo xeeqaya oo doonaya ciid afka inoo geliyaan annaga insha Allahu ta'aala ucud baa qaali doonta ucud baa u eedin doonta innaga u heli doona walaalayaal annagu walaalayaal sidaasaan Soomaaliland aan ugu eelaadna waxaan nahay raadaarka Soomaaliya ilaaliyaana haddii aad u dhahay walaalayaal midka soo soo dhumanaya raadaarkayga qabta qabtay baan ila ka amba gudaha noqdo amba ha noqdo mid baa ii sheegay walaal aanu dawladda ma taageeray dawladda waxa ku jira wadan iyo baa ku jira dawladda kamida laakiin aanu qarankan taageeray qarankan taageeray kala saara taareeda qaranka iyo taareeda dawladda dawladdana maanta iyada iyo iska tabcaan wax laga macaaradaa ma jirta siyaas waxaan doonayaa siyaasada nabadgelyo kulmiye iyo kornelkooda iyo madaxweynaha oo iska feer inaan nabadgelyo nidaam doono insha Allah taala kornelka waxa leenahay waqtiga kornelka ma aha waa kornelka SNMT waa wad geysitaa shaqadaadii hadda waa waqtiga iska mustaqbalka waa waqtiga iyo leenahay Cabdiraxmaan waxa leenahay cagabaru baad tahay waa maanta maanta waa maalinteena waa maalinteena insha Allah taala waana badbaadada qaranka way waa badbaadada qaranka waa weeyaa dawlad tayo leh oo haybad leh maanta sida caaqilkina waxaan leeyahay caaqilkii lahaa ee kaadi caaqilkii caaqil lahaa maxaad oday lagu keen weyday anoo nin cabaal wata mahi nin suldaan hogaamiye mahi waa kuwa shacabigay waana waxay hogaaminayaan